kulan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa lagu qabtay xarunta aqalka sare ee dalka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaanada labada gol iyo marti sharaf ka timid dalka Jabuuti. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Buqaari ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, wuxuuna sheegay mar walba dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya yihiin laba waddan oo walaalo ah. Waxaan si diiran u soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee baarlamaanka dalka Jabuuti ee aanu isku haybtanahay wafdigaas uu hogaaminayay mudane Maxamed Cali Xumud, gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Mudane gudoomiye soo dhowow, kuna soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaan sidoo kale kugu soo dhoweynaynaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ah hay-ad sharci dejin oo ku cusub hay-adaha dastuuriga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, isla markaasna ah summadda nidaamka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Mudane gudoomiye, jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dal oo wadaaga dhiig iyo dhul, iskagana dhow wadamada kale ee geeska Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa u mahadceliyay xildhibaanada aqalka sare ee dalka, wuxuuna tilmaamay booqashadiisa uu ku yimid Soomaaliya ay tahay mid taariikhi ah. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti mudane Maxamed Cali Xaamud ayaa maalinimadii Sabtida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka horjeediyay khudbad taariikhi ah, waxaana booqasho uu ku yimid toddobaadkii hore magaalada caasimadu waa Soomaaliya Muqdisho. Leban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.